inkastoo ay beelaha degan gobolada galbeedka Soomaaliland ay si aad ah u kala qaybsameen arrimihii siyaasadda ee laga dhaxlay doorashooyinkii 2017-kii taas oo keentay in shacabku ay siyaasadda ku kala irdhoobaan daahirayaalka ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliland ayaa waxa uu kulan ballaaran ugu qabtay beelaha kala duwan ee dega gobolada Awdheelesheelal guriga uu ka degan yahay magaalada Taliborama kulankan ayaa waxa uu daarnaa sidii lasugu laabxaaran lahaa isla mar ahaantaasina meesha looga saari lahaa xanafti laga dhacday doorashooyinkii madaxtooyada Soomaaliland isaga oona bulshada gobolada galbeedka ku qanciyey sidii loo midoobi lahaa isla mar ahaantaasina si wada jir ah danta gobolka Awdheelmeel looga soo wada jeesan lahaa ayaa taasi waxay noqotay guul u soo hoyatay gobolada galbeedka Soomaaliland hor iyo dambaysaba daahirayaalka ah in cid kama horeyn cidna kama dambeyn in uu bulshada isu keeno sidii la isku laabxaaran lahaa taasina waa arrin siyaasadeed oo lagu tilmaami karo mid daahirayaal khaas u ah haddaba kulankaasi ayaa wax laga soo jeediyay hadalada kala duwan oo ku tacluuqa ulajeedada ka dambaysa isku imaatanka salaadiinta waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan salaadiinta oo halkaas hadalada laga soo jeediyayna waxay tilmaameen kolka taladu hagaagto iyo danuhuna hagaagaan waxa leenahay midnimada Soomaaliland nin waliba dhankiisa ka joogsado horumarka Soomaaliland nin waliba dhankiisa ka joogsado wadajirka Soomaaliland nin waliba dhankiisa ka joogsado waxaan leeyahay wixii danaha intaa ka dambeeyay dib aanu kaga hadli doonaa insha Allah maanta iyo maalin wanaagsan madaxweynihii hore oo halka nala jooga daayirayaal ka ahayn shirkana roogu yeeray madashan iyo ah gurigii madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland madana daayirayaal ka ahayn oo maanta odayaashii duqeydii salaadiintii iyo magaranaysaayay awqaashii iyo garboodkii halkan galbeedka Soomaaliland halkan maanta runtii loogu yeeray halka waxaan ku galay shir ballaaran oo runtii midnimada ummada reer Soomaaliland ummada jaarasha ah ummada gobolada galbeedka ah ayaa halkan nuxurkiisa runtii u ahaa dardaaran iyo magaranaysaayay waayeelnimo ayuu halkan maanta isku yeeray li hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudan daahir yaal ka ahayn oo maanta martiqaad noo fidiyey qoorweyntii gobolada galbeedka Soomaaliland oonu halkan maanta ku gorfeynay arrimo fara badan ayaa maanta waxaanu halkan shirkan jiraydan qabanaa nuxurkiisu yahay inaan wixii laga wada hadlay lagu soo gabagabeeyey aanu bulshada gaadhsin waxaad la wada socotiin in doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay xaraf badan iyo arrimo fara badan ka dhaceen ugu dambeyntii daahirayaalka kaahin ayaa madashaasi waxa uu ka yiri aad iyo aad bay aan idinku mahadnaqayaa salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradka kale ee kulankan maanta aan idinku yeedhay ka soo qayb gashay kulankaasoo nuxurkiisu ahaa qardoofooyinkii ka dhacay doorashada inaad ka midowdaan dantiina aad u noqotaan sida ugu wanaagsan dalka iyo ummadaba inaad aad u maamushaan oo maaragtaanay ayna dhicin in xisbiyada maaragtaan lagu dhexmilmo oo maaragtaanay nidaam qabyaaleedyada loo kala raaco nin kastaba ciduu dooranaya ha doorto laakiin hadalladii anugu waxaan dhibsaday berigi dhaweed hawada la isku marinayay kuwaasi inay soo afjarmaan baan ka wada hadalay salaadiinta iyo waxgaradka waanan isla qaadanay waxaan u rajaynayaa insha Allahu siday ahaan jireen gobolka Awdheel iyo hormoodkiisu inuu arrintu ay ku soo noqoto midnimadiisii iyo walaalnimadii wixii intaa ka badan ee idiin dhimanna hadduu Ilaahay yiraahdo mustaqbalka inaad ka tashataan danta Soomaaliland danta gobolka gobolada galbeedka intaba inaad u midowdaan kusoo wada xooriyo talaabadani uu daahirayaalka inuu hore u qaaday ayaa waxay noqon doontaa mid isku soo jeedi doonta salaadiinta dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee siyaasadda ku kala irdhoobay nuxkeedii talbashinka caalamiga Star Borama.